sheeko waxaan soo wadnaa nin daawadiisu waa naag ma garata naag daawadeeduna waa nin waxaan idin leenahay ku soo dhawaada team Biniciise Production assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh halkani waa Biniciise page on YouTube waxaan idin leeyahay asxaabey sheekooyin badan oo talentaliya ba hada jira qisooyin farabadan aniguna meeshan taageero aad iyo aad u farabadan baan ku lahaa oo maamuus iyo milge iga mudnaa taageerahayga meel walba joogtiin xilli walba idin tahay oo qurux badan aad iyo aad baan idin salaamayaa waqtiga haydin wacnaado de ismuujiya idin kaabana haysta ilmaade rayaal oo asxaabey ninkan hadu sheegtay maxaa la dhahaa team Biniciise team Biniciise aniga wax badan waa ka soo shaqeeyay waxyaabo badan waa in soo bandhignay hana qoto maxaa la dhahaa brand yaal xataa qatar badan aan u galnay warniyo inamana hayna asxaabey marka tiimka liban waa ismuujiyana waa aragtaane halka halka ciyaalka anagu tiim laan ma lihiin qof aan tiim lahayn ma jira tiimkayga balaadikuna ha isoo fiirinina balaadiku laftirkiina wax ka keena meeshaan wax soo ku soo saaidiye war tiim Biniciise waliba liban oo yaa tiimkiisa idin mahayo follow subscribe share iyo ma jeedo horto sheeko waxaan soo wadnaa nin daawadiisu waa naag ma garata naag daawadeeduna waa nin waxaan idin leenahay ku soo dhawaada team Biniciise Production hal gaarsiyo hal milyan iyo ka badan saas waa